madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyadoo xukuumadda maamulka Somaliland ay qarisay xogta safarka hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kaas oo aan la ogeyn halka uu ambabaxay warbaahinta maamulka Yahuuda ayaa kol hore waxa ay qoreen in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo horay casuumad rasmi ugu fidiyay hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu booqasho rasmi ku tago Israa'iil iyadoo haatan la tilmaamay in wafdi ka socda xukuumadda maamulka Somaliland ay hore u gaareen Israa'iil kuwaas oo hore dhac ah wafdiga madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tagay magaalada Tel Aviv safarka madaxweynaha maamulka Somaliland uu dalka dibadiisa ugu ambabaxay ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii la soo dhaafay si weyn baraha bulshada lagu qaaday dhigayay inuu dalka ka baxay madaxweynaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale inuu joogo iyadana warbaahinta intooda badan ay qorayeen inuu safar qarsoodi ku tagay dalkaas ku taga Imaaraadka Carabta hase yeeshee galabtay ayuu si rasmi ah kaga dhoofay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland iyadoo xogaha aan heleynana ay xoojinayaan in hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka degi doono magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Yahuuda.